waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan magaalada muqdisho inaan ugu baaqno dhammaan bannaanbaxan inuu yahay bannaanbax nabadeed lagu dalbanayo dimuqraadiyad looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee wax ku dhow bil iska dhex fadhiya fila soomaaliya si gardaraan ku dhex fadhiya. Waxaan rabnaa inaan sheegno bannaanbaxa magaalada muqdisho iyo daafaheeda sida gubadley ilaa ceelasha inahaas oo dhan in laga yimaado lagana imaan doono haddii ilaa yiraahdo. Guddiga abaabulka wuxuu qabanqaabin doonaa in meelaha fogfog dadka laga keeno cidi danaynaysa inay mudaaharaad ka qayb gasho. Baraha shanta ah ee afhayeenka uu sheegay waa baraha kulanka ee laga aadi doono mudaaharaadka haddii ilaa yiraahdo. Qof walba barti u dhow inuu ku soo aruuro. Dadka ka imaanaya waxara cadde, Hurwaay, suuqa xoolaha ilaa Yaqshi inteeda badan, bartooda ugu muhiimsan waa Fagax. Dadka ka imaanaya Kaaraan, Cabdicaziiz, Shibis qaybteedaas hoose, Marinaya ayagana bartooda kale ah. Dadka ka imaanaya Madiina, Hodan qaybaheedaas, Dharkeenley, Kaxda ilaa Ceelasha iyo Afgooye afkeeda hore waxaa bartooda noqon doontaa Soobe, Hodan qaybteedan Howlwadaag, waa Beri, dhulkan dhan inta u dhexeeya ilaa Xamar Jajab iyo Xamar Weyne waxay noqon doonaan bartooda nambar 4. Haddii ilaa yiraahdo meesha la isugu tegi doonaana waa Daljirka Dahsoon. Dadka ka imaanaya Xamar Jadiid, Xarar Yaale, Geed Jacayl, Xamar Bile, Baar Ayaan, Afar Jardiino, Boondheere, bartooda kulanka waa Siinay haddii ilaa yiraahdo. Waxaan danaynaynaa dhammaantiin qof walba inuu bartiisa ilaashado, ka soo qayb galo. Aan u sheegno nidaamka waqtigiisu dhammaaday inuu waqtigiisa dhammaaday. Sida uu sheegay afhayeenka, waxaan codsanaynaa in aan mas-uuliyiin noqono. Inteenaas oo dhanna waxaan ku soo dhammaan doonaa xarunta Daljirka Dahsoon annagoo meelo kala duwan ka soo galin. Dowladda sidii hore loo sheegay mas-uuliyadda ammaanka ayada qaadatay, annaga waxaan nala ka rabaa inaan dadka nala socda ka taxadarno, ilaalino mas-uuliyaddooda, ilaalino inaan qof dhib geysanaya uusan ugu soo dhex dhuumanin. Waxaa kaloo nala ka rabaa inaan tilmaamaha caafimaadka ilaalino, nafteennana ka taxadarno haddii ilaa yiraahdo. Sankur noo daboolaado, qalabkii loogu talagalay ama sandaboolka ahaado ama faradhaqa ha ahaadana waxaa keeni doona haddii ilaa yiraahdo qabanqaabiyaasha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogto, dadka kasoo qaybgalayaasha, abaabulayaasha, waxaan ka codsanaynaa maalinta Sabtida inay isugu keenaan haddii ilaa yiraahdo 6da Maarso iyo Daljirka Dahsoon si aan u niraahdo maya kaligitalisnimo, maya xukun maroqsi, maya madaxweyne u ooman inuu dhiig daadiyo, maya madaxweyne leh derbiga wax iga soo daadan kara lama rabo anaa iska fadhinaya, intaasoo dhan inaan maya dhahno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin guddigii abaabulku ahaa intaan. Haddii ilaa yiraahdo saacaddaas wixii laga bilaabo shaqa noo taala aan shaqaysano, guuleysta, waa mahadsan tihiin.